بسم الله الرحمن الرحيم وعنه ونعسان داعو ودين ميل والبوة جوتيد كسو دوو برنامج كفلنقين تسياسة دي ارماء سردونك وحل يدانو كلاهات كداو وتيد مرا عدا شو واساقالي لباتن كبش لحل لباتن لباتن لبو قدو بدا قيبتان عمكو فلنقين دون نوحا كاميدا محيطها قودو من تسردون يشينه ودونو يئنو كسام ايام رايكنكا awood dhinaha basaasiinta ay u leeyihiin in ay howlgal ay ka sameeyaan gudaha dalka Mareykanka dhaqaalaha Mareykanka oo qasaaraya iyo sirdoonka dawladda Shiinaha dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan qorshahan iyo macluumaadka ku saabsan dawladda Urdun oo ka hortimid qorshe isbahaysi dhanka gobolka lagu sameeyay iyadoo Israa'iil ay ku jirto iyo qodob kale ayaan qaybtan ku falanqeynaya ku soo dhawow markale maracada show ka dib aragtidaada qodobka ku soo jiita lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay aan soo koobno macluumaadka ku saabsan basaasnimada Shiinaha ee dalka Mareykanka waxay ka dhigan tahay habka ugu weyn ee xukuumadda Beijing ay kula tartamayso Washington si ay u gaarto yoolkeeda ah in ay kala wareegto hoggaanka caalamka. Horaantii 2022kii April Haynes oo ah gaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa u sheegtay Kongreeska in xukuumadda Beijing mudnaan gaar ahaaneed ay u yeelatay hay'adaha sirdoonka ee dawladda Mareykanka taasoo Shiinaha uu ku noqonayo sida la sheegay ku dhawaad tartamaha ugu adag ee isii soo taraya ee tartanka kula jira Mareykanka marka laga eego dhinacyo badan. Beijing waxay isku dayaysaa mar walba inay hagaajiso xeerarka caalamiga isla markaana ay la jaanqaado nidaamka hanti wadaaga ee xisbiga Shuuciga sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay isla markaana lagu daabacay warbixintan wargeyska lagu magacaabo National Interest. Warbixinta majaladan waxaa kaloo lagu xusay in howlaha basaasnimada ee Shiinaha ee Mareykanka ku aadan ay sii kordhayso iyadoo halkii saacba laga yaabay in 10 howlgal la soo hadal qaado. Sidoo sheegay agaasimaha FBI ee dalka Mareykanka Christopher Wary, xafiiska ayaa furay baaritaan cusub oo sirdoon oo ku aadan Shiinaha 10 saacadood ba hal jeer, waxaana hadda jiray ilaa 2000 oo kiis oo firfircoon. Inta badan kiisaskaasi waxay la xiriiraan basaasnimada dhanka dhaqaalaha, kaasoo kor u kacay 18% dhowrkii sano ee la soo dhaafay. Si haddaba si wax ku ool ah Shiinuhu ay u dhaafaan Mareykanka waxay u baahan yihiin dhaqaale xoogan, hoggaan farsamo iyo sharciyeynta caalamiga ee nidaamkiisa iyo siyaasadiisa. Furaha lagu gaaro hadafyadaasi iyo yoolkaasina waa adeegyada sirdoonka Shiinaha, sida lagu sheegay warbixinta. Haddaba Isweydiintu waxay tahay waa maxay aaladaha mas-uulka ka ah basaasnimada Shiinaha iyo sababaha ay u leeyihiin awoodahaasi baaxadda leh. Wasaaradda Amniga ee dawladda Shiinaha ayaa mas-uul ka ah inta badan howlgallada sirdoonka Shiinaha. Ciidamada Shiinaha ayaana mararka qaarkood waxay qaadaan mas-uuliyaddan, gaar ahaana howlgallada basaasnimada internetka. Howlgallada sirdoonka ee Shiinaha ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwo kala duwan oo heerar kala sareeya leh, waxaana ku jira oo howlgalkaasi qayb ka ah dhammaan agabyada iyo qaybaha la heli karayo. Shirkadaha dawladdu leedahay, shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxaa loo fuliyaa qaab sharci ah iyo qaab aan sharci ahayn, iyadoo la bartilmaameysanayo meelo kala duwan, sida ururada aan dawliga ahayn ee cilmi baarayaasha iyo ardada, sidoo kalena howlaha internetka ee sii kordhaya ee caadiga ayaa dhammaantood loo adeegsadaa habkan dhinacyada badan leh ee xog ururinta. Waxaa hubaal in xukuumadda Beijing ay leedahay awoodo iyo tirooyin ay ku raacdo istaraatiijiyadan oo kale. Wax kasta oo Shiinuhu u dhistaana waxay ku xiran tahay basaasnimo, taas oo u horseedaysa Mareykanka inuu qasaaro 12 trillion oo dollarka Mareykanka. Beijing inta badan waxay raacdaa yoolalka dhaqaalaha, warshadaha iyo teknoolojiyadda, taas oo siin doonta qaybta dhaqaalaha iyo teknoolojiyadda Shiinaha faa'iido tartan ah. Shiinuhu wuxuu isticmaalaa basaasnimo si uu u hubiyo farsamooyinka dhanka dhaqaalaha iyo xaditaanka xogaha muhiimka ah. Haddii ay tahay qorshayaasha la xaday ee Mareykanka ee dawladaha shisheeye qaybta ay ka yihiin Ruushkana uu ku jira sida diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo diyaaradaha dagaalka ee F-22 ama teknoolojiyadda gantaalaha. Howlgalladan sirdoonka waxaa khatar ay ku yihiin amniga qaranka dalka Mareykanka iyo dhaqaalahooda. Mike Orlando oo ah kusimaha gaasimaha xarunta amniga ee sirdoonka dalka Mareykanka ayaa wareysi dhawaan uu bixiyay waxa uu ku sheegay in basaasnimada Shiinaha ee Mareykanka ugu kacdo inta u dhaxaysa 200 milyan ilaa 600 bilyan oo dollarka Mareykanka, taasoo inta badan ka timaada hantida aqooneed ee la xado ama waxa loo yaqaan hal abuurka fikirka. Taasina waa mid soo socotay 10 sanadood ee la soo dhaafay. Micnaheeduna wuxuu yahay in Mareykanka ay ku dhaceen qasaare gaaraya 12 trillion, taas oo ah qasaare la yaab leh dhinac kasta marka laga eego. Dhammaan muwaadiniinta iyo hay'adaha kalena waxaa waajib looga dhigay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga qaranka oo ay ku jiraan deeqaha waxbarasho ee la bixinayo, iyadoo ardada deeqaha waxbarasho loo diray ee dalalka reer galbeedku ay hayaan shaqada sirdoonka. Shiinaha iyo Ruushka labaduba waxay qaateen qorshaha loo yaqaan dawladdan, taasoo ku wajahan amniga qaranka. Wax walbaana miiska ayay saaran yihiin oo ma jiraan wax mamnuuc ah. Shirkadaha, jaamacadaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ayaana laga filayaa inay caawiyaan dawladda.
شينها موادين كستا يا شركات كستا بوحا لوغا باهن يهي شرعيغا أمنيغا قرنكا يد أولا كاشنا يعي دا مدى يسردونكا إني كعاويا نظامكا وحكستا أو سورقال كاديغا يا تاسمعنيه دو وحاي تاهمركا أردaga شينيسكا أو تغدالكا مرايكن كسيو وحوبرتو وحا لوغا باهن يهي إنو لوغا داغا علم باريستيس أما حوكستا أما تكنولوجيا دا وهيلي كرايو سردونكا دولة دا شينها وعاكالو لوغا باهن يهي إنو لسعضو أو قيمية موادنين تكالا إياغا وحكو برانايا إسلام عاديادا يجها معاداهي وحكو برطان أردادا شينيسكا إيا إنو كسو وربحيا داقن كستا أو كسو هرجيادا كان دولة دا شينها تاسي بدل كيادانا مجرى واح لو يقان الدولة دان أما الدولة لو ودا دانيهي أو كوتيا لا دالك مرايكنكا dabahantii shirkadaha Mareykanka waxay haystaan ikhtiyaar ay kula shaqeyn karaan military-ga iyo sirdoonka laakiin looma baahna ama kuma qasbana inay sidaas oo kale ay sameeyaan taasina waa cilad istaraatiijiyadeed laakiin sidoo kale waa faa'iido hay'ad iyo mid akhlaaqeed oo waarta marka la eego howlaha basaasnimada ee shiinaha ee dhanka dhaqaalaha gaar ahaan xatooyada ay ku hayaan fikradaha iyo farsamada hal abuurka ee gaarka u ah Mareykanka ayaa si uu shiinaha u dhaafay Mareykanka waxay u baahan yihiin inay sii wadaan kobocooda dhaqaalaha iyo inay farsamo ahaan ay ka sarreeyaan dalka Mareykanka waana taasi mid lagu tilmaamayo go'doominta shiinaha uu doonayo inuu sirdoon ahaan uu ku sameeyo Mareykanka maadaama xitaa ardayga loo diray dalka Mareykanka laga doonayo soo gudbinta xogo kala duwan oo anfacaya sirdoonka dawladda shiinaha waana mid kale oo la sheegay inay u saali doonto dawladda shiinaha inay awood u yeelato in howlo basaasnimo si sahal ah kaga hesho gudaha dalkaasi Mareykanka sida ayaad u aragtaa macluumaadkan qaybto saaragtidaada ku reeb dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Urdun Ayman Safadi ayaa beeniyay jiritaanka hadal kasta oo ku saabsan isbahaysi military oo Israa'iil ay qayb ka noqon doonto kaas oo gobolka ka dhacaya oo dawladdiisa ay ka mid tahay wuxuu sheegay arintaas inaanay ku jirin ajendaha socdaalka madaxweynaha dawladda Mareykanka Joe Biden ee dhanka gobolka iyo qorshayaasha dawladda Urdun waraysi wasiirka telefishinka Al Jazeera ayaa wasiirka waxa uu ku sheegay in aysan jirin hadal ku saabsan isbahaysiga carabta oo Israa'iil ay qayb ka tahay taas oo micnaheedu ay tahay in dawladda Urdun marnaba aysan isbahaysigaasi qayb ka noqon doonin waxa kale oo uu sheegay in la soo bandhigay xaaladahan waxyaabaha iminka ka jira gobolka iyo qorshayaasha soconaya laakiin dawladooda marnaba aanay aqbali doonin isbahaysigaas haddii ay ku jiraan maamulka Yuhuudda Israa'iil wasiirka ayaa waxa kale oo micneeyay in dalalka carabta ay wadaan isku dubrid la doonayo in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha dalka Mareykanka koor booqashada uu doonayo gobolka inuu ku yimaado waxa kale oo intaasi uu ku daray in booqashadiisa uu doonayo inuu ku tago magaalada caasimadda dalka Sacuudiga ee ku soo beegmaysa iyada oo ay socdaan wadahadallo kala duwan iyo qorshayaal Israa'iil iyo Mareykanka garwadeen ay ka yihiin oo dhanka gobolka ah oo xitaa la doonayo in Sacuudiga lagu soo biiriyo dawladda Sacuudiga Imaaraadka Carabta iyo dawladda kale ayaa dhawaan xiriir la sameeyay maamulka Yuhuudda Israa'iil Sacuudigana waxa la doonayaa ugu yaraan inay qayb ka noqdaan qorshaha isbahaysiga ka dhanka dawladda Iran oo Mareykanka garwadeenka uu ka yahay ugu dambeyntii warbaahinta dunida ayaa si weyn u hadal haysa 10 qodob ee loo aqbalay madaxweynaha dawladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan taas oo ugu dambeyntii sahashay in Sweden iyo Finland loo ogolaado kubiritaanka wadamada gaashaanboorta NATO Turkiga ayaa aqbalay dhammaan shuruudaha la doonayo in ay dawladahaasi ugu soo biiraan wadamada gaashaanboorta NATO kadib markii loo ansixiyay in ka badan 10 qodob oo Turkiga markii hore walaac xoogan uu ka muujinayay qodobada ugu darana waxay ahayd dhaqaalaha la siinayo kooxaha Turkiga argagixisada oo aqoonsan yahay tababarada iyo hubka ay helaan iyo inay gabaad ay u yihiin labadan dawladood ee ku yaala waqooyiga qaarada Yurub labada dawladood ee Finland iyo Sweden ayaa sidoo kale waxa ay hanjabaada kala duwan ay kala kulmayaan dawladda Ruushka oo 24-kii Febraayo weerar toos ah ku qaaday dalka Ukraine. Falanqayntii gudahaaneed waa nagaynta falanqayntan tan xigta inta aan ku kulmi doono nabad.